madashan ay ku sugnaayeen wakiilada jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee Uganda ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka kulanka ayaa lagu hadlayay ajandayaal dhowr ah oo asdiirada lagu saariyay suurtagalnimada tirkoob rasmi ah oo lagu sameeyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda xubnaha madasha ku sugnaa ayaa dood iyo falaqeynba ka yeeshay oo fulinta ajandahaasi hadii ay dhacdo in xafiiska uu shaqeynayeen doorashadiisa ama systemka asoo ku yimid dadka doortay ama gudiyada u yeeray doorashada ugu yeeray inuu gudoomiyaha jaamacadaas Certain University dooranay inuu helo laftigiisu soo ogaado halka ka ogaado marka waa system fudud walaalayeen qaar way hayaanba oo tirkoob ku hayaan dadna waa ay fududahay oo jaamacadda waday branch kala duwan leeyihiin walga ana caqabad yar xoog ay ku tago kala fog yihiin kambasyadu laakiin wixii hal jaamacada yihiin madanigu kala jaamacadda hadda intee gaan maahane diiwaangelintood guud waa haya registration waxyaabo ku guuleystay kamid ahayd oo waa haysta hadda alxamdulillah ardayda jaamacadda ugu soo biirtinta keen oo sanad walba waa sameeyay registration cusub haddana waa haysta alxamdulillah tirkoobkaas oo kale u baahan tahay anfacaya jaamacadda ka finish meeqa arday ka jirto oo Soomaaliya oo wax barato maxay kala bartaan ma master bay dhigtaan ma badge bay dhigtaan ma foundation bay dhigtaan oo u baahantiin waxyaabaha kale oo shaqeey karno waxa kamid ah in aan qabsano meetingno loo dhan yahay jaamacado kaleeto ardayda matalayso iyo adika midowga la isku imaado laga sheekaysto arrimaha waxbarashada arrimaha ardayda not political not other issues sababtoo anaga ardayanahay ururkana waa urur ardayeed intaas kadib wakiilka ardayda qaranka Soomaaliyeed ee Uganda mudan Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka ayaa wakiilada jaamacadaha ku amaanay hawsha ay u hayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Uganda wuxuuna ku bogaadiyay gudiyada dardargelinta tirkoobka ardayda marka hore waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo runtii hawsha wanaagsan ee u haysaan ardayda Soomaaliyeed ee aad runtii gudoomiyaasha ugu tihiin ama aad ku matashaan jaamacadaha runtii aad ka socotaan oo arday badan oo Soomaaliyeed ay wax ka bartaan hawsha waxaana idinkula si haduu alla idinku sii dhiirigelin horta inaad shaqada halkeeda ka sii wadaan dabcan waana wada shaqeyn doonaa hadii Allah awoodda laga helo hadii aynu nahay ardayda qaranka Soomaaliyeed ajandayaasheena inoo hirgalay waan isbaranay qaabkan ku wada shaqeyn lahayn iyadana sidoo kale iyo arinta tirkoobka iyaduna aan ka hadalnay runtii waxaan aad u soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed ka Foundation University walaalkay Victoria University ka socda oo runtii almost hadda number fiican wax fiican oo lagu farxaa in la wadaago ah inay la socdaan cadadkii ardayda halka jaamacadda wax ka baranaysay إن شاء الله وحنا إذا كان مركع عدسنا إن عاد سيدر درجلسان وجدية جامعتهن عاد أرنتاس لو ذاكتان وعاد درجلسان هو شاس يدعه إن تركوبك عدد كأرضي دي جامعة مسؤولية وتين أرضي لنا الصوماليات إن تسوق وقتان أو تركوبك جود جدومياشي أديك وكيل ده إن تركوبك سداس ورنتي إنه هو بلاوده وحمان تقدم بيه إن شاء الله عينك كولا شقينه gudoomiyaha Bakar Cali oo ah gudoomiyaha ardayda way wax ka bartaan jaamacadda caalamiga ee Kampala ayaa warbaahinta la wadaagay qodobadii kulanka ka soo baxay kulanka waxa looga hadlay saddex qodobka koowaad wuxuu ahaa inay isbartaan gudoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed iyo dalada ardayda qaranka Soomaaliyeed sidoo kale inuu noqdo kulan looga hadlayo qodobkiisa labaad ahaa wada shaqeynta sida u yeelan lahayd gudoomiyaasha ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda iyo dalada ardayda qaranka Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu ahay arrimaha tirkoobka oo qodobkii saddexaad oo ugu muhiimsanay oo laga hadlayay ay ahayd maadaama la rabo in ardayda qaranka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan inay maaragta la sameeyo programka one man one vote runtii aad aan ugu faraxsanahay wuxuu ku soo dhamaaday si sharaf leh oo qiimo badan oo guul ah gudoomiyaashu intii ay fikradooda iyo karaankooda ahaayeen waxay ugu warbixiyeen wixii xog ogaalnimadooda ah ay ka hayaan systemka ardayda dalka Uganda sidoo kale waxay gudoomiyaashu iyo daladuba isla soo meel dhigeen oo maaragtay si fiican uga niqaasheen sidii loo wanaajinayo xiriirka ka dhaxayda ardayda midowga qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ardayda wax ku barata dalka Uganda aad aan ugu faraxsanahay inuu xiriirkan noqdo mid joogto ah Yusuf Maxamed Macalin Kashmir raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Kampala